wasiirkaasi waa shaqadiisu waa isgaarsiinta, waa boosaha. Shaqadan laga hadlayaana waa amni iyo mudaharaad iyo maxamed kaahin bay khusaysaa. waxaan leeyahay wasiirada dhabarka laga soo taabanayo wasiirka idman siyaad barra wuxuu isticmaali jiray wasiir idman agaasime idman. Idman waxa weeye nin awood dheeraada oo aan dastuur ahayn sita, oo annagu kuma ekaan doonno xarumaha mudaharaadka. Iyagu xarumo la cayimay ayuu ka dhacayaa, oonu dadka kala hadlaynaa kuma ekaanayna xarumahayga. Been buu sheegay dadka imka soo yaacaya eele waxaanu doonaynaa madaxweynaanu iska noqonaynaa. Maantaan nala bilaabayaa oo aanu urur ahayo, haddana Muuse Biixan madaxweyne kula tartamaya. Dee waxaas wax dhici kara oo caalamka ka dhaca maaha. Markaad soo galgalato oo dhacdo oo urur weydo oo urur soo noqoto oo markaad waxaasoo dhan ka soo baaskarayso oo aad mudaharaado oo gaas maas indhaa lagaaga dhufto oo waxaasun baa lagu noqdaa madaxweyne, adagoo xalay halka shalay ka soo toosay. Dee adeer madaxweyne inaan baan isaga tartamaya ciro. Markaan eegay dadka ama isu taagaya ama urura furanaya imika ama had iyo jeer madaxweynaha doonaya, markaan aan eegay oo qiyaasay, ciro waa nin ku habboon oo calaamadihii liidarka laga doonayo oo dhan. Haddii anigu waxaan aaminsanahay haddii nimaan ciro ahayn, waxaasoo camaalaqa lagu sameeyo, waxaasoo camaalaqa oo sharciga sidaa loo warwareejinayo. Nimaan ciro ahayn Somaliland maanta may jirtiin. Go'aan kaa ka adag ayuu qaadan lahaa nin kale. Marka waxaa lagu meeraysanayaa oo ay dowladdii ku dawaqday dadkii abaaruhu hayeen, uma jeedo inay intay sharciga burburiso siday kursiga u fadhii lahayd ayuunbay ku meeraysanaysaa. Waxaan doonayaa maanta inaan iyar stul taago xaaladdan cakirane maaragtay in badan la isku haystay siyaasadda Somaliland, siba doorashooyinka iyo ururadan iyo waxaan laysdhex wado. Horta waxaa jira dastuur buu dalku leeyahay, dastuurka uu dalku leeyahay. Waxaan xeerfoodhiin xeer waa xeer ay sameeyeen baarlamaanku, xeerkan la sheegayo, laakiin xeerka dastuurka ayaa ka weyn. Dastuurka Somaliland waxaan laysku hayee urur baa la furayaa iyo lama furayo iyo waxaan. Doorashadan madaxtooyada ayuu soo horreysiiyey, way dhacaysaa buu yidhi. Waana had iyo jeer waa laysku qasayaa. Doorashada madaxweynuhu way soo horreysaa baa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qoraya. Waxaanina waa xeer baarlamaan sameeyey, laakiin dastuurkiisaasuu qoraya. In sharciyadda dalka la ilaaliyaana marka la doonayo inaan la isku dhicin, waa in sharciyadda dalka la ilaaliyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta fadhiya mid baan ugu mahmaahaya. Geelu wuxuu leeyahay hashu afar naas bay leedahay, afar naas hashu afar naas bay leedahay. Afarta naas waxaa lagu maraa wax la yidhaahdo maraq baa lagaga maraa niriga. Markuu nirigu yar yahay, naas baa loo banayaa. Haddaad niriga naaska u diido oo aad afartaba ka marto, niriga aad adigu naaska u diiday afartaba wuu kuu diidaa. Intuu halkaa candhada ka geliyuu ka ritaa, dabadeedna afartiiba wuu jaqaa. Hashiyo bilacaana abaa soo hoyanaysaa. Muuse Biixan waxaan leeyahay, haddaad sharciga ka baydho oo diido in aad raacdo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, adiguna fadhiimaysid baanu ku leenahay. Ma fadhiyaysid intaad annagana baabiiso oo xisbiyadii sharciga ku dhisnaa haystay liisanka ilaa bisha 12-aad, intaad meesha ka saarto inaad madaxweyne ahaato sii fadhidaa socon mayso. Muuse, waa nirigaa yare aad naaska u diiday, naas baa niriga loo banayaa. Haddaad naaska u diido, aadna afartaba wuu kuu diidayaa, wuu ka ridanayaa. Halkaasaan horta Muuse intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale ee aan doonayo inaan uga gudbaa waxa weeye, dalka waxaa ka taagan sixir barar aad iyo aad halis u ah, oo abaartii ay abaarina u weheliso. Marka waxaa lagu meeraysanayaa oo ay dowladdii ku dawaqday dadkii abaaruhu hayeen, uma jeedo inay intay sharciga burburiso siday kursiga u fadhii lahayd ayuunbay ku meeraysanaysaa.
waxaan xisbiga wadani ama xisbiyadan mucaaradka ku dhawaaqay mudaharaadka waxaan ugu baaqayaa ee aan ka midka ahay in mudaharaadka aan lagu koobin muxuu ahaayey sharciyadan iyo doorashada sixir bararka iyo nolosha bulshada ee cidhiidhiga gashay in boorarka lagu daro oo lagu soo qoro in mudaharaadku uu noqdo mudaharaad lagaga hadlayo nolosha bulshada Soomaaliland nolosha bulshada Soomaaliland iyo in lagaga hadlo iyo dastuurkan la maqluubayo dastuurkan la maqluubayo iyo mucaashadan dadkii waa bakhti xaaladda dadku way adag tahay miyigiina bakhtiga uu xalaala shalay iyadoo la heshiiyey nin xalay hadlayey iyo nin wasiira oo xalay hadlayey ayaan arkay wasiirkaasi waa shaqadiisu waa isgaarsiinta waa boosaha shaqadan laga hadlayaana waa amni iyo mudaharaad iyo maxamed kaahin bay khusaysaa maxamed kaahinna waa kii lala soo heshiiyey ee go-aanka lasoo kala qaatay marka waxaan leeyahay wasiirada dhabarka laga soo taabanayo wasiirka idman siyaad barraa wuxuu isticmaali jiray wasiir idman agaasime idman idman waxa weeye nin awood dheeraada oo aan dastuuri ahayn sita oo madaxweynuhu wax dhegta u saaray waxa weeye hadalkii shalay uu guddoomiye Faisal yidhi xisbiga mucaaradka ah iyo ay ku heshiiyeen iyo xukuumaddu ninkaa hadalka ka daba keenay waxaan leeyahay sidididaada mooye dhulracaaga hubso annagu kuma ekaan doonno xarumaha mudaharaadka iyagu xarumo la cayimay ayuu ka dhacayaa oonu dadka kala hadlaynaa cid aan u joojinaynaana ma jirto ayaan leeyahay ninkaa kuma ekaanayna xarumaha iyaga been buu sheegay horta liidarku sideedaba wuu dhashaa liidarku waa wax dhasha ee maaha wax la sameeyo ay bini-aadanku gacanta ku sameeyaan ninka liidarka ah calaamaduhu leeyahay anigu waxaan dhisayaa iminka ninka laeedo ciro iskama caashaqsani shaqsiyadan anigu iska caashaqay ama nin aniga wax gaara maaha ciro markaan eegay dadka ama isu taagaya ama ururo furanaya iminka ama had iyo jeer madaxweynaha doonaya markaan aan eegay oo qiyaasay ciro waa nin ku habboon oo calaamadihii liidarka laga doonayo oo dhan waa nin degan dadnimo leh dulqaad badan waa nin laxajaclo badan dalka ka qaba haddii anigu waxaan aaminsanahay haddii nimaan ciro ahayn waxaasoo camaalaqa lagu sameeyo waxaasoo camaalaqa oo sharciga sidaa loo warwareejinayo oo qaabkaa loola meeraysto nimaan ciro ahayn Soomaaliland maanta may jirtiin go-aan kaa ka adag ayuu qaadan lahaa nin kale ciro waa ninka noocaasa waa nin cagaa dhulka ku haya degan arrintaa deganaanshihiisa ama uturidaa uu dalka u turayana dhibaato fara badan ayuu intaa ku qabaa waxa la leeyahay maxaad ka eeganaysaa waxaasoo bulsho abaad haysataa dabadaa laga riixaya haddana waa ninkaa la mari waaye niyahow markaa waxaan anigu aaminsanahay ninkani juhdi fara badan iyo samir fara badan ayuu u soo galay juhdi fara badan iyo samir fara badan ayuu u soo galay arrintatan madaxtinimada dalka dadka iminka soo yaacaya eele waxaanu doonaynaa madaxweynaanu iska noqonaynaa maantaan nala bilaabaya oo aanu urur ahayo haddana muuse biixaan madaxweyne kula tartamaya dee waxaas wax dhici kara oo caalamka ka dhaca maaha markaad soo galgalato oo dhacdo oo urur weydo oo urur soo noqoto oo waxaa markaad waxaasoo dhan ka soo baaskarayso oo aada mudaharaado oo gaas maas indhaa lagaaga dhufto oo waxaasun baa lagu noqdaa madaxweyne adagoo xalay halka shalay ka soo toosay adeer madaxweyne inaan baan isaga tartamaya socon maysa baan leeyahay nimada doonaya iminka madaxweynahana la soo galgasha soo galgasha horta